labadii nooshin qamaanu waxaan u aqaanaa kooxdan wadani waad ogeysay waxa ay sameeyeen burcadnimada ciidankii qaranka oo dagaal ku jira iyo dabarjabin ku sameeyeen ciidankii bay waxa weeye reer ugu kala yeelay si qabyaalada u dhex galeen oo aynu arkaynay in buurta lagu yeerayay dadka reer sool ayaa markii waxa weeye cabashadoodii waxa weeye la daneyn waayey aynu ognahay markii dambe gobolkii sool halkuu ku dambeeyey reer awdal waxay xaq u leeyihiin in la dhagaysto waxay xaq u leeyihiin weliba maanta marka xalqada laga hadlo ma shaqaynayso maxamed ow saddex xisbi oo isaaqa ma shaqaynayso idinkuna wax laaya buuraha gala magaalooyinka dhaca maanta somaliland fawdada wadan sameeyey unbaa wax lagaga helaa بسم الله الرحمن الرحيم داود يال هدا خد كاسي توسا وحا وغو جرا سياسي عبد القادر عكاشو كميدة راكيشا سرسره والرسياسيات كوابري عبد القادر عكاشو والا سعوتي ما انتا قوليه قورت سومالي لان حيركي انتا بدان موران كدليي وي وعوديين وي انسيحيين بل وحكا بدل كعصوبي كسميين يقاب كهوشا سعود علي سادواركتا wariye chigilan aad baan marka hore ku salaamayaa adiga iyo daawadayaashaada ama dhageystayaashaada. Xeerkaasi wuxuu ahaa xeer buuq badan dalka ka dhaliyay. Maalinta weyd ayay ahayd markii guurtidu ay codsatay in dib loogu soo celiyo, madaxweynuhuna uu dib ugu celiyay. Xeersha waxaa la isku hayay ma ahayn doorasho, doorashadu sideedii weeye sidii laisla gartay odayaasha beesha habar jeclo ay soo jeediyeen ee ahayd doorashadii isa saarneed ee xisbiyaduna gaar u tartamayeen, ururaduna gaar u tartamayeen bay ahayd. Qodobka qura ee meesha laisku hayay wuxuu ahaa in ururadu ay kusoo baxaan hal dheeri iyo inay kusoo baxaan 20% gobol kasta ka helaan. Arrintaas unbaa u muhiimsanayd. Waxaad moodaa guurtidu markii hore waxay ku soo saareen xeerkooda in hal dheeri laga dhigo, maadaama aad og tahay in ururo xagga galbeedka ka soo jeeda ama gobolka awdal sida ururka Hillaac oo kale ay sharaxan yihiin, ururadaasoo silu ka muujiyey inay ka heli karaan xagga bariga 20%, iyadoo guurtidu eegayso midnimada dalka iyo wadajirka ayay arrinta samaysay. Waxaad moodaa guurtidii habdhaqan xun ay golayaasheenu leeyihiin oo ah uun intay waxi sameeyaan haddana wixii ay isla iyagii diidaan. Waxaad moodaa guurtidii markii hore sharciga wanaagsan samaysay in dib loo habeeyey iyagii si loo habeeyaba oo haddana ay waxa weeye sharcigii sharci kaloo ka duwan oo kii ay koox gaari wadatay ay haddana dib u soo celiyeen. Marka su-aasha la isweydiinaya maxay tahay, wixii markii hore la soo celiyey ee guurtida lagu soo baarlamaanka lagu soo celiyey ee haddana guurtida lagu soo celiyey muxuu ahaa? Horta maxaa la isku hayay? Waxaa la isku hayay bay waxay ahaayeen un 20% iyo hal dheeri. Marka halkaa waxaa ka muuqata uun nimanka guurtidu inay danash shaqsi oo gaara ay eegteen uun ee aysan eegin sidii markii hore ay wax u fakerayeen, aysan u fakerin oo la bedelay oo la habeeyey ayay iila muuqata aniga. Marka Cabdiqaadir, yaa habeeyey ee bedelay? Dadku waxay leeyihiin muxuu haydee Saleban Maxamuud Aadan maanta waxa uu garab siiyey ama uu dhinaciisa noqday Maxamuud Xaashi Cabdi, arrinkaasi aad u dadka ma la qabtaa? Laakiin yaa habeeyey isleed hawsha? Waanigu xagga markii dadku xagga hadalka u dhigayaan waxay eegayaan xagga reernimada, laakiin anigu xagga qabyaalada eegi maayo. Maxamuud Xaashi waa nin siyaasiya oo urur ururada kamida wata, aniguna waxaan kamid ahay dadka ururada cusub taageersan. Isku mabda baanu Maxamuud Xaashi xagga ururada ka nahay. Waa laga yaabaa inuu isagu dee dad siyaasiya xeerkan ka leeyahay oo gaara, laakiin anigu waxaan aaminsanahay arrintaasi in dad gaara oo aan u danaynayn waxa weeye majoritygii ururada, waxa weeye majoritiga ururadu waxay isku raacsan yihiin hal dheeriga. Saddexda xisbi ee qaranna, laba xisbi oo ka mid a xisbiga kulmiye, xisbiga ucid, iyaguna waxay taageersan yihiin hal dheeriga. Marka in yaroo minority ah ayaa waxan wata oo aad moodaa golayaashiina iyo ninay iyagu dowladdii ay kaga gacan horeeyeen. Marka aniga waxay la muuqataa arrintaasi arrin saxa maaha.
waddadii halagu soo noqdo waddadii hore ee saxda ahayd halagu soo noqdo doorasho aan loo dhameyn oo lagu wada qanacsanayna dalka kama dhici karto nin walba waa og yahay ninowna durbaan beenaha iska tumanin waan gartay marka cabdiqaadirow waad la socotaayo golaha guurtu markii hore xeer waxay soo saareen shacabka soomaaliland minbar ilaa galbeed lagu wada qancay maantana waxa ka soo baxay waa la arkayaa durba xisbiyadii qaar ama ururadii way qaadaceen arrinkaasi maxaa la oran karaa maxal bay ka taliyeen mise waxay ka taliyeen inay dib khilaafkii u sii huriyaan aniga waxay iila muuqataa kooxda waxaan wadaa in ay madaxweynaha kala shaqaynayaan muddo kordhin cusub waayo meeshan wax laysku haystaa ma jiro xaqiiqada haddaynu ku hadalno xataa ma jiro damaanad qaad in 20% ururka hillaac uu kusoo baxayo wax damaanad qaada ma jiro ma jiro wax damaanad qaadaya in waxa weeye 20% uu waxa weeye uu kusoo baxayo ururka kaah mana jiro wax damaanad qaadaya 20% inuu ku dhacayo ururka hillaac waxani waa nasiib waa doorasho ma haddii doorashadii guud laysku raacsan yahay anigu waxaan aaminsanahay kooxdii aan anigu u aqaano nabad iyo nolosha niqaaman ee somaliland dhex fadhida unbaa murankan iminka haddana inagu bilowday un muran cusub marka waayay qoladaasi kooxdaasi nabad iyo nolol ee niqaamanaad sheegaysaa nabad iyo nolosha niqaaman anigu waxaan u aqaanaa kooxdan wadani waa ogeed shalay waxay sameeyeen burcadnimada ciidankii qaranka oo dagaal ku jira ayay dhabarjabin ku sameeyeen ciidankii bay waxa weeye reera ugu kala yeelay si qabyaalada u dhex galeen oo aynu arkaynay in buurta lagu yeedhayay wixii ay sameeyeen waynu ogeen askar bay laayeen ciidankii qarankay laayeen magaalooyin bay galeen oo bilqaysteen oo baabuurta ka bilqaysteen nimanka wixii sameeyey ee haddana wixii loogu sadbursaday toodii loo yeelay ayaa maanta haddana waxay taagan yihiin ururadu 20 ku soo baxaan iyo midha ku soo baxaan oo iyaga maxaa ka galay waxaa marka anigu waxaan leeyahay ururada waxaaban ku leeyahay war wixii wadani sameeyey sameeya idinkuna wax laaya buuraha gala magaalooyinka dhaca maanta somaliland fawdada wadani sameeyey unbaa wax lagaga helaa shir jaraa'idii budhubadhaa iyo waxaasi ma jiraan wixii wadani sameeyey sameeya haddaad doonaysaana xaq bay maeshaan waan gartay marka waxaa jirtay in xildhibaano ama wasiiro ka soo jeeda gobolka awdal oo madaxweyne ku-xigeenka hogaaminaya ay hadleen bal hadalkoogaasi cabdiqaadir cukaashow markii aad dhegaysatay maxaa kaaga baxay madaxweyne ku-xigeenku saylici waa nin odaya weeye saan la soconnana nin iminka xisbiga kulmiye ka musharaxa maaha waxa saylici soo kiciyey ciyaar ciyaar maaha waa dareenkii bulshada reer awdal ayuu matalayaa wayna ognahay dadka reer sool ayaa markii waxa weeye cabashadoodii waxa weeye la daneyn waayey ayna ognahay markii dambe gobolkii sool halkuu ku dambeeyey reer awdal waxay xaq u leeyihiin in la dhegaysto waxay xaq u leeyihiin weliba maanta marka xalqada laga hadlo ma shaqaynayso maxamedow saddex xisbi oo isaaqa ma shaqaynayaan waa sumcad daray somaliland ku tahay waji xumay ku tahay cidda maanta reer awdal wax u diidan ee maanta inuu qof waxa weeye xisbi reer awdala soo baxaana waa xisbiga wadani waa xisbiga maanta dagaalka kula jira reer awdal waa wadani weeye diidan inay reer awdal xisbi helaan marka reer awdal xaq bay u leeyihiin majoritiga reer somaliland baa kula dagaalamaya inay xisbi yeeshaan wayna soo baxayaan xisbina way yeelanayaan marka gabagabadii xalka maxaad u aragtaa maanta xeegana xeego ku noqon karta ilkana ku badbaadi karaan halka waxaan u arkaa mar haddii doorashadii weyneed laysla gartay nimanka cantarabaqashta wada oo weliba ay kow ka yihiin nabadii nolosha niqaaman dib ha u baxaan hadday doorasho doonayaan haddii kale bahasha halkeediiba horaa lagu celiyo doorashadii ururada ha lasoo horreysiiyo markaasi kuwa ni miyirsan doonaane aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaalkaasi waxa uu ahaa siyaasi aqoonyahan cabdiqaadir cukaasho oo khadka si toosan ugu warramayey isagoo ku sugan carriga waddanka ingiriiska xaaladihii ugu dambeeyey dalka somaliland wax ka weydiinay aad iyo aad baad u mahadsantahay cabdiqaadir cukaashow aad baad u mahadsantahay.